daha turkiga iyo greega ayaa labadaba ku dhawaaqay in jasiiradda greta ay maanta ka sameynayaan dhoolatus militari inkasta ay sara sii kacayso xasarada u dhexaysa labada dal taasi oo salka ku haysa sheekashada saliida iyo gaaska ee badda mediteraneanka turkiga ayaa degin inuu diray maraakiibta dalka greega ee gaarkaasi ku sugan inay ka fogaadaan greega ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatus militari sameynayo kadib markii uu turkigu sheegay inuu ballaarin iyo howlgalkiisa baarista gaaska madowey ee badda mediteraneyanka dowladda jermalka ayaa maanta wasiirkooda arrimaha dibadda dit magaalooyinka athns <muchedans> iyo ankara si loo yareeyo xasarada udhexaysa labada xukuumadood master mas ayaa la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibada ee gariega kahor inta uuna ankara kula kulmin deegiisa dalka turkiga dowladaha turkiga iyo greega oo laba dalo ka wada tirsan gaashaambuurta nato ayaa haatan isku khilaafsan saliida iyo gaaska laga helay inta udhaxaysa gret iyo kabra greega ayaa waxa uu ka tiirsan yahay midowda yurub oo haatan doonaya in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka labada dhal hase yeeshee faransiiska ayaa u muuqday inuu khilaafka ka ahayn dhexdhexaad oo waxauu goodhaway dhoolatus militari la sameeyey dowlada griega dowlada turkiga ayaa isniintii ku dhawaaqday inay sii wadi doonto baaritaanka saliida ee kuwado tayo todobyabaatankii bishii agost hadalkaasi waxa uu ka caraysiiyay greega oo baaritaankaasi u arkay mid sharci darraah waxa uuna sheegay inuu badda ka shamaynayo dhoolatus militari xiriirka turkiga iyo greega ayaa xumaaday dhowr goor oo hore tobankii sane lasoo dhaafay kadib markii ay isku khilaafeen jasiiradda agen dowladaha turkiga iyo greega ayaa ku loolamaya keydka gaaska islamarkaasina isku khilaafsan cidda xaqa u leh goobaha muhiimka ah o ku yaala bariga badda mediteraneanka waxay ku maraysan yihiin goobo cayman oo dal walba uu sheeganaya inuu dhalkiisa ka tiirsan yahay bishii juloy dowladda turkiga ayaa bixisay degna dhanka badda ah taasi oo loo yaqaano nafsigas waxayna sheegeen in markab nooca badda sahamiya ay u dirayso meelu dhow jasiiradda kastariso oo masaafo yar u jirta xeebta koonfur galbeed xamsen muuse cabdi xamsan dalxa star t v